maamulka caasimadda dhuusamareeb ee galmudug ayaa waxay faafayeen ka bixiyeen xaaladda amniga ee magaalada gudoomiyaha caasimadda dhuusamareeb macallin nur cilmi abdulle oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda amniga iyo sidoo kale qaabka loo sugiyo caasimadda amnigeeda xaaladda caasimadda dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug waa nabad wax carqalada ah iyo wax culays oo ka jira ma jiraan waxaan u caddaynaynaa bulshada soomaali weyn cid kasta oo danaynaysa magaaladu waa amni ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamadii isku dhafka ahay ee horu lagu wareejiyey ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya gaar ahaan waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska waxaan leenahay magaaladu waa nabad wax carqalada iyo wax isku socod bulshada wax u dhibaya midna kama jiraan wax ka dhaco dhibana ma jiraan macallin nur cilmi abdulle oo ah duqa caasimadda dhuusamareeb ee galmudug ayaa waxa uu sheegay inay la shaqayn doonaan dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale laamaha amniga waxa uuna sheegay in dhammaan deegaanada iyo sidoo kale goobaha lagu shaqaynayo bulshada ee caasimadda ku yaalla inay iminka shaqaynayaan waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maadaama aan ahay gudoomiyihii degmada duqii caasimadda maamulka caasimaddu inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda qaranka laamaha amniga inay ku gacan siiyaan dardargelinta iyo diyaargarowga loogu jiro sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa galmudug waxaan diyaar u nahay inaan wax ka dhisno galmudugta cusub waxaan diyaar u nahay ciddii ku soo baxda horey galmudug ay doortaan oo dowladdu goobjoog ka ahaato inaan sii garab istaagno lana shaqayno na wax badan baa halkan joognay galmudugoo kala qaybsan baan joognay galmudugoo isku timid baan joognay galmudugoo mar dambe beelihii dhammaantood loo yeeray ee gogoshii nabadeed halkan loogu fidiyey ayaan joognay intaba gacan baan ka geysanayna mar kasta waxaan diyaar u ahayn horumarka galmudug inaan ka shaqayno waxaan u sheegaynaa bulshada caasimadda bahda reer galmudug dhammaan inay gacan ka geystaan sidii galmudug kala qoqobka iyo kala istaagga ay uga gudbi lahaayeen maxamed toone ciilaaw wararka telefishinka star dhuusamareeb